xirfadlayaasha Soomaalida ee shaqooyinka ka raadinaya hawlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa ka cabanaya in lagu sameeyo faquuq marka ay noqoto shaqo qorista jagooyinka xirfadda u baahan ama leh door hogaamineed. Amisom waxay beeninaysaa arrintaasi waxayna ku doodaysaa inuu dheer yahay waqtiga xafiiska shaqo qorista uu ku meel marinayo dadka cusub ee la qaadanayo. xeeldheerayaashuse waxay leeyihiin dawladda Soomaaliya ayaa gabtay inay la xisaabtanto hay-adaha iyo ururada ajnabiga ee waddanka ka shaqeeya. bishii Maarso ee sanadkii aynu soo dhaafnay ayaa 10 xirfadlayaal Soomaali ah waxay u fadhiisteen imtixaan ay ku hanweynaayeen inay ku helayaan shaqooyinka xirfadooda u qalma. Shaqooyinkaasi waxaa xayeysiiyey ururka midowga Afrika. Goobta imtixaanka lagu qaaday waxay ahayd Muqdisho waxaana fadhiyey saraakiil ka socotay midowga Afrika ee Addis Ababa iyo saraakiisha Amisom. Haddii ay shaqada ku guuleystaan waxay rajeynayeen inay la shaqayn doonaan hawlgalka nabad ilaalinta midowga Afrika ee Amisom. 13 bilood kadib 10kaasi qof weli Amisom iyo midowga Afrika shaqo kama aysan helin. Mona Casir Maxamed waxay ka mid ahayd 10 qof ee shaqadaasi codsaday. Si gaarana waxay u ahayd gabadha kaliya ee ku jirtay shaqaalaha u sharaxnaa jagooyinkaasi. 10 wiil iyo anigoo gabar ah yaan meesha ku tagnay. taasay hawsha marka hore ku bilowday. Laakiin in gaabkan intaan u galaayo oo aan weytin ugu jireyno waxay nagu noqotay naftirkeena wax oo fajac ah oo aad nooga yaabiyay. In lagu yiraahdo imtixaankii waad ku guuleysatay intaana gaabaad ku sii jiraysaa oo weli ma cadda xilliga aan ku shaqaaleysiinayno. Waxa kale oo VOA ay wareysatay 2 ka mid ah dadka imtixaankaasi galay oo shaqadaasi codsaday. Xogta ay siiyeen waxay la mid ahayd tan ay bixisay Mona Casir Maxamed. Waxayna iigu warrameen in sidaasi oo kale ay ka niyad xun yihiin in Amisom ay qaadanayso iyo in kale, inkastoo loo sheegay inay ku najaxeen imtixaankii ay galeen. dhowr toddobaad kadib imtixaanka ay galeen ayaa qaar ka mid ah waxay xiriir la sameeyeen Amisom ay kaga codsanayaan in lala socodsiiyo halka ay marayaan araajidoodu. Waxaana loo sheegay in mustaqbalka dhow lala soo xiriiri doono sida ku cad qoraalada ay isweydaarsadeen oo ay heshay VOA. mid ka mid ah waxa uu ii sheegay in midowga Afrika aanu siinayn wax mudnaan ah inay shaqaalaystaan Soomaalida ama aysan ku baraarugsanayn in Soomaalidu door weyn ka ciyaari karto inuu guuleysto hawlgalka Amisom maadaama ay yihiin dadkii waddanka yaqaanay. mid kale waxa uu ii sheegay inay jiraan xaalado kale oo ay ka mid yihiin kalsooni darro lagu qabo Soomaalida iyo inay cabsi ka qabaan in Soomaalidu kula tartanto jagooyinka soo baxaya. sidaas darteedna qori looma fidin shaqo. sababaha ay u jiitamaysana waxaa loogu macneeyey inay miisaaniyaddii isdhintay. aniga in badan oo xiriiraan ka sameeyay meesha gudaheeda waxay ii sheegeen in gaab jiray oo ay rabeen fanka stability fund inay ka bixiyaan oo iyagiina dhexdooda loo diiday. fan kale inta ay raadinayaan oo ay rabaan inay shaqaalihii shalay imtixaanka ka qaadeen oo waa idin qaadanay dhaheen oo ku guuleysateen ay dhaheen inay fankoodii saas ku raadiyaan saas ku helaan qaybo ayaga ka mid ah Amazonka ka mid ah dhexdeeda inay ka raadinayaan. laakiin weli waxa ay waqti wax cad oo aan dhigi karno maal hebel bilaabaysaan oo maal hebel agreementiga lidin soo suuraya saxiixanaysaan ma jirto weli. 10kii qof isku wada mid miyaatiin mise qaar baa shaqada helay xil hore? weli waa cid waxa samay jirto inuu wada joogan qaarkood way soo wacaan ana ay weydiiyaan ba intee wax marayaan maxaa information oo ka heshay sidoo xaalka yahay. kaliya ma aha in codsiyada shaqo ee Soomaalidu ay jiitamayaan. xaqiiqadii kooxdan waxay noqon lahaayeen kuwii ugu horeeyay ee Soomaali ah ee qandaraas shaqo oo u dhigma xirfadooda ka hela midowga Afrika, gaar ahaan hawlgalkiisa Soomaaliya tan iyo intii hawlgalkaasi uu shaqada bilaabay 11 sano ka hor. marka idinka noqon lahaa dadkii ugu horeeyay. anaga noqon lahayn dadkii ugu horeeyay Soomaaliya oo dhalinyaro oo u dhaxeynaya bulshadooda iyo dadkan Afrikaanka oo waddanka nabad ilaalinta u joogo. maxay ku dhacday marka 11 sano kadib inay hadda yiraahdaan Soomaali baa shaqo siinayna inkastoo aysan weli aydin shaqaysiin? mas'uuliyad dawladeed oo qof shacab ah oo waxba ka qaban karin ma geli kartid hadaadan haysanin ID dawladeed ama hadaadan haysanin ID kale oo ama hay'ada ama NGO oo midnimo ku lahayn meesha gudaha iskama geli kartid. marka mas'uuliyad guud oo la wada xambaari karo hadana si gaar ah waxa iskala dawladda. waxa uu shaqeeya Amisom in ka badan 40 qof oo isugu jira turjumaano iyo dadka qaabilsan warbaahinta, laakiin ma cadda xirfadda lagu soo xulay. waxa kale oo warar sugan ii sheegeen in qaar badan oo ka mid ah ay muddo sanado ah si tabarucaad ugu soo shaqeynayeen Amisom. si kastoo ay yihiinba waxa la ii sheegay in shaqaalahan intooda badan ay qandaraaska siisay hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan taageerada Soomaaliya ee UNSOS.
in yar oo faraku-tiris oo ka soo hartayna ma haystaan qandaraas sugan oo leh xuquuq shaqo oo dhammaystiran. mid ka mid a turjubaanada amisom ayaa ii sheegay oo igu yidhi sidan: inkastoo ay Soomaali badan ka shaqayso qaybta warbaahinta ee amisom, haddana ma aha shaqooyin dadka ka shaqeeya ay wax go'aamin karaan, amisomna ay talo ku beerin karaan. waxa uu ku tilmaamay shaqada ay hayaan inay la mid tahay qof la yidhi shaatigan ii feere ama ii tol, hadba sida lagaa dalbado ayuunbaad samaynaysaa, ayuu yidhi. dowladda in la soo farageliyo. waxay VOA heshay warqad ay xirfadlayaashaasi Soomaalida qoreen. dadka ay u direenna waxaa ka mid ah ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxayna ka codsanayeen in wax laga qabto shaqo la'aanta dhalinyarada, gaar ahaan fursad la'aanta ka jirta howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. waxay qoraalkooda ku sheegeen dhalinyaradaasi in muddo 3 sano ahba ay Midowga Afrika xayeysiinayeen shaqooyin Soomaaliya ka soo baxay, balse saraakiisha ka tirsan Midowga Afrika ee Soomaaliya ay ka hor yimaadeen qorshaha shaqaalaynta Soomaalida, iyaga oo soo xiganaya arrimo la xiriira dhinaca kalsoonida. sida ay ku sheegeen qoraalkooda, ereyga kalsooni darrada ee la sheegay inay qabaan qaar ka mid a shaqaalaha ajaanibta ee u shaqeeya AMISOM waxaa ii sheegay oo aan afkooda ka maqlay 4 qof oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib. waxaan haddaba xogta aan ku ogaaday baaritaankan aan hordhigay mas-uuliyiinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. waxaan ka waraystay arrintan ku-xigeenka ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Simon Malongo. Malongo waxa uu diiday in si gaara loo faquuqo Soomaalida marka ay timaado shaqa bixinta. waxaa kaloo uu yidhi Midowga Afrika ma eegto jinsiyadaha dadka ay shaqaalaynayso. The employment of Somalis as such, employment of personnel into AMISOM is a question of the African Union Commission Human Resources Department. They're the ones who advertise, they're the ones who recruit, they're the ones who post staff into AMISOM. shaqaalaysiinta Soomaalida sideedaba iyo qorista shaqaalaha loo qoro AMISOM waa su'aal u taalla waaxda shaqo qorista ee Midowga Afrika. iyaga ayaa shaqooyinkaasi xayeysiiya, iyaga ayaa soo xula dadka la qaadanayo, iyaga ayaa u soo dira AMISOM. siyaasadda guddida Midowga Afrika uga taalaana ma aha in ay muwaadiniin khaas qaataan, ee waa inay eegaan xirfadda iyo khibradda iyo wixii la mid ah. waxay kale ka warqabaan in ay isku dheelitir sameeyaan. haddii aad eegtid xarunta AMISOM, waxaa ka shaqeeya dad wadamo kala duwan ka soo jeeda oo qaaradda oo dhan ah, Soomaaliyana ay ku jirto. Malongo waa sargaal ku cusub shaqada, waxaana uu howlgalkiisa bilaabay sanadkii hore. waxa uu iga warramay tirada shaqooyinka ka bannaanaa AMISOM tan iyo intii uu ku soo biiray. First of all, since I joined the organization about late August, early September last year, there are 27 positions, some of which had interviews conducted. tan iyo intii aan ku soo biiray dabayaaqadii August, horaantii September waxaa soo baxday 27 boos oo qaarkood dadkii codsaday la wareystay, qaar kalena lagu tala jiray in la wareystay, laakiin ilaa February sanadkan 4 boos ayuunbaa loo fidiyey shaqo. inta kale waxay xafiiska shaqo qorista sheegeen in ay weli jiraan sababo kala duwan sida miisaaniyadda, sababtoo ah boosaska la buuxinayo waa in miisaaniyadoodii la helaa. boosaska kale waxaa la sheegay sababo dhinaca maamulka, sida in codsaduhu xaqiijiyo wareysiga kadib. kuwaas ayaa ka mid ah, waan doonaynaa inay shaqaalahan inagu soo biiraan, markaa kama hadlayo Soomaalida ee waa dhibaato guud taasoo la xidhiidha inay xafiisyada iyo maamulku wax kastoo dhammaadaan. sidaa daraaddeed ma aha faquuqo. waxaan weydiiyey Simon Malongo eedeynta ka imanaysa xirfadlayaasha Soomaalida ee ah in lagu sameeyo faquuq, gaar ahaan in xafiiska shaqo qorista ee AMISOM uu cudurdaar ka dhigto qaab aan rasmi ahayn oo ah in hay'adaha amniga ee Soomaalida aysan ka helin macluumaad ku saabsan dadka la qaadanayo. haddii uu cudurdaarkaasi jiro, waxa uu la mid noqonayaa mid ka mid a sababaha uu cuskaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump markii uu muwaadiniinta Soomaalida ka mamnuucayay inay soo galaan waddankan Maraykanka. Malongo isagu waxa uu leeyahay anigu arrintaasi ma maqlin. I'm not aware of that. They have not mention of it to me, and so on. And we have some Somalis working with us. And it seems that Somalis working with us, including our casual workers. taasi kama warqabo, ima aanay sheegin taas. waxaana hadda jira Soomaali nala shaqaysa oo ka mid ah shaqaalaha caadiga. maxay kuwaasi taariikhdooda dambe u soo baari waayeen? ku-xigeenka madaxa AMISOM waxa uu ii sheegay in haatan howlgalka AMISOM ay u shaqeeyaan 4 qof oo Soomaali ah oo ka tirsan shaqaalaha xirfadda sare leh, waxaana uu ka magacaabay mid keliya. markii aan weydiiyey inuu magacaabo kuwa kale, waxa uu ii sheegay inaan loo ogolayn.
laakiin wararka aan helay waxay sheegayaan inaysan jirin 3 muwaadiniin Soomaali ah oo kale oo jagooyin hogaamineed, maamul, tasiilaad ama xirfad kaleba ka haya AMISOM, qandaraasna ka haysta Midowga Afrika. qofka kaliya ee xusay Simon Malongo ee haatan la shaqeeya AMISOM kama haysto qandaraas Midowga Afrika, balse waxaa shaqaalaysiisay qaramada midoobay si ay ugu gargaarto AMISOM. waxa uu intaas ku daray Simon Malongo oo yiri 10 jago ee ay Soomaalidu codsatay waxay noogu jiraan kuwa mudnaanta leh. haddaba su'aashu waxay tahay haddii ay shaqaaluhu yihiin kuwa si aada loogu baahan yahay, maxay u qaadatay 13 bilood inaan xataa shaqo loo fidin dadkii Soomaalida ahaa ee loo sheegay inay ku baaseen imtixaankii ay galeen. waxaa muhiim ah in la xuso in howlgalka AMISOM uusan ahayn howlgal rayid ah, balse uu yahay howlgal military. AMISOM waxaa dalka ka jooga in ka badan 20,000 oo askari. shaqaalaha rayidka ee u shaqeeyana waxay dhan yihiin ilaa 70. waxaa intaasi dheeraad ku ah ilaa 45 ka shaqeeya dhinaca turjubaanka iyo warbaahinta. sidaasi oo ay tahay waxaa dadka fursadaha ka doonaya AMISOM ku adkaatay sida ay ku dhacday in Midowga Afrika uusan shaqo toosa siinin qof Soomaali ah muddo 12 sano ah. Malonga waxa uu leeyahay cid kasta ha bixiso mushaharka qofka Soomaaliga ah waa shaqo ay AMISOM u baahan tahay iyaduna ay codsato. ma cadda haddaba waxa ay dawladda Soomaaliya ka qabatay arrintan. ilaa haatanna waxaan sugaynaa in dawladda Soomaaliya ay sharaxdo siyaasadeeda ku aadan xuquuqda shaqaalaha Soomaalida. waxaanse la hadlay guddiga baarlamaanka u qaabilsan shaqada iyo arrimaha bulshada. gudoomiyaha guddigaas xildhibaan Cali Sheekh Cusmaan Cali Jawhar waxa uu ii sheegay in sharci qaabilsan shaqada ay ka shaqaynayso dawladda Soomaaliya, hase yeeshee ay ahayd inay dawladdu ogaato xaaladdan dadka shaqooyinka ka codsanaya AMISOM iyo xarumaha ay ka shaqeeyaan ururadani. waxaan dareemayaa runtii markii laga hadlo AMISOMtaas iyo dawladda Soomaaliya inaysan xiriir wanaagsan lahayn, bal waxaan filayaa xataa shaqaalaha ka shaqeeya AMISOMta halkaa inaan canshuur laga qaadin baan filayaa oo ayagu iska shaqeeyaan iskoona isaga baxan. marka wax control weyn ilaa hadda looma hayo iyo wax la xisaabtantoona. waa gartay laakiin AMISOM laftigeeda ayay wax u dhimaysaa Sooma. hadda waxaa tiri way naga yara go'an yihiin oo garoonka ku jiraan, dawladdiina dibadda ay joogtaa. haddii laakiin shaqaale Soomaali oo xirfad leh oo jagooyin hogaamineed haya oo siyaasadda ka shaqeynaya, arrimaha maamulka ka shaqeynaya, way isku xiri lahayn, isku soo dhaweyn lahayn Sooma dawladdii AMISOM. way isku soo dhaweyn lahayn runtii, laakiin ilaa hadda anugu dareenka igu jira waxay tahay inay shaqaalo badan meesha ka shaqeeyaan. shaqaalahaas oo ajnabi ah aysan ka shaqeynin, welibana shaqaalo badan oo Soomaali aysan ka shaqeynin baan rajeynayaa. xirfadaha ay ka shaqeeyaanna waa xataa wax fara badan oo qaban karaan shaqaalaha Soomaalidu ay qaban karaan. waxaa kamid a dhismayow baa kamid a aada u tira badan oo gudaha laga wado airbortka iyo meelahaas Soomaaliduna way qaban kartaa. marka waxaan filayaa inaan connect inaan lahayn banuma badan. Cabdi Daahir Diiriye isagu waxa uu horey macallin uga soo ahaan jiray jaamacaddii Soomaaliya, waxaana uu ka soo shaqeeyay wasaaraddii arrimaha gudaha Soomaaliya. sanadihii ugu dambeeyayna waxa uu la shaqaynayay hay'adaha caalamka oo ay ku jirto tan bankiga adduunka. waxa uu leeyahay shuruucdii shaqada Soomaalida ee hore u jiray haatan ma shaqeeyaan. Cabdi Daahir Diiriye waxa uu intaas ku daray oo yiri ma jirto cid ku baraarugsan hay'adaha ajaanibta iyo waxa ay ka qabanayaan waddanka. horta waxaaba meesha ka maqan Haaruunow cid bay ku ilaalinaysa ama ku xisaabinaysa ma jirto. waxa ugu dhawaan lahaa commissionkuna isagu taas tiisaaba haysataa. union ama ururo shaqaale oo xoogan oo xuquuq u dagaalamana ma jiraan. hataa civil society strong ah oo vibrant ah isagoo qudiisa xuquuqdaas u sheegahina ma jiro. marka sharcigii wuxuuba uusan dee qofka xuquuqdiisa ina ku xasilaynin. sharciga waa la qori karaa oo waxba waraaqa ku qoran waaye. marka wax xoog ku meel mariya haddii la waayo ma soconayo. dee cid u dacwoonayo soo qabanayso ama dawladda ciidamadeeda ahaydna ma jirto. marka shuruucda caynkaasa hadda ma shaqayso. waa gar fursadaha soo baxa muwaadiniinta waddanka loogu yimaado ma mudnaanta koowaad bay leeyihiin, ma talabaad bay leeyihiin, mise ururkaas ama hay-addaas unbay ku xiran tahay siday u maamusho? waxa ugu dhow waxa weeye oon mar xusuusnahay wasaaradda maaliyadda ayaa waxay loo sameynayey maaragtay public finance management assessment ama need assessment baahideeda xaggaas financiga. aniga waa layla soo xiriiray, hay-ad baa ila soo xiriirtay. hay-adda markay ila soo xiriirtay ayay wasaaradda maaliyaddu ay recommendation bixisay. markaa intaas ayaan isleeyahay wax dawladda xaggeeda ka soo gala halkaas bay ahayd.
marka waxaad moodaa inta badan inaanan xoogba loo helin ba arrinkaa isaga ah. Qofkii shaksiga ahaa oo xaqa waayeyna wuxuu isleeyahay dee cidiba kugu qaban mayso. Kii la rabay inuu isagu ilaaliyo kor joogana dee maba isna ma kor joogi karo. Xerada ay ugu tegi kareenba nimankii ajaanibta ay waxay galeen halkaas afisyooni degan yihiin, wax ugu tegi karaba ma jira. haddii ay dowladda xilligan jirta iyo kuwii ka horreeyeyba ay wax ka qaban lahaayeen arrintan waxaa meesha ku jirta inaanay jirin shuruuc iyo qawaaniin adag oo degsan oo loo maro AMISOM si ay shaqooyinkan u siiso xirfadlayaasha Soomaalida, waxaana isweydiin mudan sababta ay baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladduba u hirgelin waayeen shuruucdan. mid ka mid ah heshiisyada lala gala AMISOM waxaa la saxeexay 6 bishii Maarso ee 2007 maalin ka hor markii askarigii ugu horeeyay AMISOM uu soo galay wadanka. heshiiskan oo ay wada galeen midowga Afrika iyo Soomaaliya waxaa lagu saxeexay magaalada Addis Ababa, waxaana qodobkiisa 13 ku qoran sidan: AMISOM waxay shaqaale ka qoran kartaa gudaha wadanka hadba sida ay ugu baahato fulinta hawsheeda. markii ay AMISOM codsato waxaa laga doonayaa dowladda Soomaaliya oo adeegsanaysa shuruucda ku habboon inay u fududeyso AMISOM sidii ay shaqaale gudaha uga qoran lahayd iyo in la dedejiyo habka shaqaaleynta dadka Soomaalida. heshiiskaasi waxaa Soomaaliya u saxeexay safiirkii hore ee Soomaaliya u joogay midowga Afrika Cabdikariin Faarax Laqanyo oo ku dhintay qarax bishii Juun 2009 ka dhacay magaalada Beledweyne. heshiiskaasi kuma qorna luqad ku waajibinaysa AMISOM inay mudnaan siiso Soomaalida xirfadda leh, waxaana muuqata in lagu qoray degdeg.